بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنا وعن ونكسن قياري ملبو الجوكتان هل كان وبرت أن كلنا يوتيوب كي نحر كوراركا مدحوين حسن شيخ محمود وحال لغنطليين إن سيد دك دقا وإزبدل أغوصة ما يوتلياشو قوتوين كعيدة مدحو قدلك فاركود أيالة توميا إن قعن سار إلي ليهين دولدي هولي محمد عبدالله فرماجو تاس أولا شيقي وقتيقان إن أي ديار أتهي حقال دا عنده القلادة سعونا يا عود تسير أو أرنكا لا حيرتا أيام برامج كان كوغوسو قدبنا يا إيو ودا شغين هوسي أولوغة توميا شباب إيا نبات إيا نور كلان حساسي أو دعاي إيا دقنين دلود إيسو ساعتي أيا سيدو كلا داود دونتا وزار حمزة عبد البحري وحا أوجي ديه قد بد حد الحين بدن دلسي حد دفا محايت هاي سودا وادا قد بدا واس ايا نسدول استاغيا يا حد وخي نغو سو كورنا هدي ان نغو عصبتاي نغو سو بيرو كمي نغو داودياشا يا صاحيبدا نغو خران لايك تو وا مهم مقالكينان اي داوده حناغا هرمامن رئيس الوزراء حكومه دا جمهوريه الفدرالكيه الصوماليه حمزه عبد البره ايا وحا سي وين لوغو سو دوي مغادا مينيابوليس اي غوبل كامينيسوتا كومانان كون او جاريت اه ايا هلكا اسغو تغتاي رئيس وزراء حمزة أيام مناسبة بلارو أي قبتين جارية سومنا دالكا مريكانكا هذا الوكا جيديي وحا اوكا ورمي حالة دا قود اي دالكا حمزة أياس دول استاقي هورو مركا اي دولدو كتو لابساتي لنعيدة أمنيقا دقالها سياسة دا أرميها بلوشادة ياسما فالكا سيدو كالي وحا اوشيقي ان دولد سومالي اي هور تاقين يهين سدح أرميوات او كالعا قوارجتا شباب غبيالد اي مسوق isagoo ugu baaqay Soomaalida Mareykanka in ay qaybtooda ka qaataan halganka dalka looga horeynayo cadawga. Ra'iisul Wasaaraha ayaa maalmihii la soo dhaafay ku sugnaa magaalada New York oo uga qayb galay kalfadhiga 78aad ee golaha guud ee qaramada midoobay sanadkan si gaar ah loogu gurfeeyay higsiga yoolasha horumarka waara oo ay dejisay qaramada midoobay. Xamse Cabdi Barre ayaa intii uu ku sugnaa Mareykanka waxa uu la kulmay madaxweynaha dalkaasi isagoo kulan gaar ah la qaatay dhanka kale dawladdu war culus oo digniin ah ayay soo saartay digniintan ayaa waxa soo saaray hay'adda maareynta masiibooyinka oo shacabka Soomaali ugu baaqday inay muujiyaan feejignaan dheeri ah oo ku aadan dabeylaha laga cabsii qabo in ay ku dhuftaan dalka taas oo keentay isbeddelka cimilada ee loo yaqaan El Niño agaasima xarunta qaran ee kadigista halista wadareedka ay adda sodma qadar sheekh maxamed ayaa shir jiraa'id uu qabtay waxa uu sheegay in ay soo tarayaan warbixinada ku aadan dabeylahaasi madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu furmaha hore ee dagaalka u joogay in ka badan bil iyo bar sidii looga gungaari lahaa gulufka dagaal ee ka dhanka kooxda qawaarijta Al-Shabaab madaxweynuhu intii halkaas uu joogay waxaa la gaaray guulo taariikhi ah oo ciidamadu waxa ay fuliyeen howlgallo culculus oo lagu weeqay qawaarijta Al-Shabaab. Howlgalladaas waxaa lagu dilay horjoogyaal sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab kuwaas oo dhibaato xoogan ku hayay dadka Soomaad ee ku nool gobolada Galgaduud, Mudug oo Galmudug ah, Hiiraan iyo Shabeelada Dhexe oo Hirshabeelle ah. Hadaba codkan sirta ah ee kugu soo maqan ee aan doonayo inaan kula wadaago daawadeen waxa uu ku socdaa madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud waxa looga digayaa in uu xilalka ka qaado ama loo soo jeedin in xilalka ka qaado xubna sarsare oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka gaar ahaan taliyaasha guutooyinka kuwaas oo qaarkood la sheegay inay gacan saar dhowla leeyihiin dawladdii hore ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Qofkan hadlaya waxa uu tilmaamayaa tabaha ay tahay in uu qaado Xasan Sheekh Maxamuud waxaana uu horey si aad ula safnaa dawladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa cod sir ah daawade la dhageysto kadibna saaxiibada uu sii sheegay waa iga talo waa fikir anigu shakhsiyad aan qabo waxa ii muuqda dhalinyaraha jira sidaa darteed mudan madaxweyne arintaas dib u eegis ku sameey aan ka hadlay ugu dambeyn waxaan rabaa inaan ciidan kala hadlo ciidan uu mid baan idin sheegayaa anoo sarkaal ah oo sharaf iyo karaamo leh oo dulcad darajo abaarmarin lacageed baladgeysi shahaado sharaf mudnaan horumar iyo tiigsi meel socda oo wax tiigsanaya ayaan ururkii UNC u goostay dowladda dhexan la dagaalay waxbaan ka riday markii dowladda dhexan dhacday kuwii garabkayga joogo dhan dhaawacmo i qaadayay ayaan kaftan kaftankii aan naga xumaaday waad ogtiin oo kuma iska cunay
magacaygu meesha sarkaal ka ahay adna maanta ciidanka uu ka yahay biri wuxuu naqanayaa Mooryaan qadadu magacaagu Mooryaan markuu noqdo qadadaaduna bac bay naqanaysaa bac inaad ku qadiso jiifka una darjiin buu naqanayaa shaqadaaduna qori aan abtirsiimo lahayn oo aan xaquuq lahayn oo xaq lahayn oo mushaar ku tashayn ayuu noqonayaa jaamacad sodon laba sano kor anigu aan ka baxay ayaad hadda rabtaa inaad elementaar ka bilowdo jaamacad sabxaliya ha kordhin ha kordhin hana kororsan cid waxa u sheegaya wax lagu sheegin xal maaha marka anaa ku jabay anaa qowma ka jooga ka joog waa kala tagnaya maanta mid labaad maa macnaa iskari waa maxay iskari iskari waa madaxda dal dhisan xuduud leh astaan qaran leh waaye iskari iskari waa kan xildhibaan u baahnayn waa kan nabadoon u baahnayn waan kan abtirsiimo iyo laalus u baahnayn waa midkan mandate ka lahayn iskari waa madax aanan dhicin madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka iyo xildhibaanaduba mandate leeyihiin laakiin adigu mandate ma lihid aniga dowladda kacaankan la kowshaday maxamed siyaad baraan soo gaaray intii ka dambeysay waa joogay intii burburkii hogaamin kaxaad ku jira maana dowladda cabdullaahi yuusufan baa daba kala soo bilaabay ana waa joogaa laakiin ayaga waa la bedeli waaya marka labadeenna madaxda rasmiga ahee dalka mas-uulka ka ah waa ciidanka marka sharaf iyo karaamo ilaahay ku siiyey hees ka qaalin midna ogow dalkan adeer macaane mas-uuliyadda waa loo kala sarreeyaa laakiin muwaadininimada looma kala sarreeyo haddaadan adigu siib u yeelan inaad wax hogaamiso wiilkaaga wiilkuula laga yaabaa dalka inuu hogaamiyo annagu ma joogi lahayn haddaanan wax wanaagsan aanan dhaxlin oo aanan dhigi karsan annagu ubadkeenna ku yaraan maxaan uga tegi doonaa taariikhda maxaan ugu qurbi doonaa jiilkeenna adeer macaani sharafkaaga karaamaada waxay ku jirtaa rabitaan iyo muraal inaad qaranka ugu shaqayso haddii aadan rabin ka tag laakiin juhdi baa lagugu baxshay daalaa lagu saaray waxbaa lagu soo baray waa lagu hubeeyey hubka inta qaatad beesha iyo cidda la aada waa dembi culus waaye xeerka ciidamada qalabka sida amarjinta goob dagaal waa toogasho sidaa darteed waxaan ukula tali lahay qabiil qaran ma naqdee shaatigaad karaamo ku leedahay ilaasho ugu dambeyn waxaan rabaa shacabka soomaaliyeed inaan hadlo shacabka soomaaliyeedu ninka hooyaday guursada waa adeerkay xal waa naqaweysi midna waa ogahay sida aad maqlaysaan ba qorshayaashaas ayaa loo jeedinayaa madaxweyne xasan sheekh maxamuud haddii aad nagu cusubtaa nagu soo biir laygtu waa u muhiim muuqaalkeennan ammaana allah.